munaasabada maalinta ciid ul fitriga ayaa si weyn looga xusay maanta magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug waxaana dhinaca koonfureed oo ka arimaya maamulka galmudug isku soo baxay boqolaal ka mid ah shacabka reer gaalkacyood kuwaas oo u dabaaldegay munaasabada maalinta ciida waxaana qaar ka mid ah masaajidada waaweyn ee magaalada lagu tukaday salaadda ciida saakay korneel maxamed axmed caalin madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug ayaa hambalyo ku aadan munaasabada ciida u diray ummadda muslimiinta ah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عام وأنتم بخير رمان أمد مسلمين تأه أمد صوماليات قارحان هيقل بدك وحان لي هاي عيد وناكسن مانتا رمانتي محاين لا يستفر حد له وخير أه ونبض أه كو العيد عن لي وانا كفر أحسن هاي مانتا أنا قوت جوغة galmudug xarunteedii caasimadii magaalmada xadi gaalkacyo ayaan u hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan dadka reer galmudug waxaan ka faa'iidaysanayaa oo kale munaasabadan ciidda ah oo maalin khayr wanaagsan ah oo bishii ramadaan khayr ka lahayd aanu soo dhammaynay ayaa waxaan leeyahay reer galmudug khilaafka faraha badan leh ee jira in la dhammaystiro oo la dhammeeyo si loo gaaro horumar arrimaha jira hadda aan arkay oo xalka u baahan waddooyinka aan soo maray oo dadka muslimiinta ahi marayaan oo la dhigay isbaarooyin fara badan oo markii lasoo geli rabo galmudugba laga cawdi bilaysanayo taasina wax ku wanaagsan ma aha haddana waxaaba igu sii maaragtay jirta in meelo kale oo waddada hobyo aada laftirkeeda kuwa cusub oo kaleo aan hore u jiri jirin la dhigay marka culimmada nabadoonnada waxgaradka intay isku tagtaan ha lays cafiyo ha layska qabto wax dhibka iyo fidada wada hana la wada heshiiyo si loo gaaro waxa la hiigsanay ee horumarka ah dhinaca kale xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka galmudug iyo qaybaha bulshada ayaa sidoo kale hambalyo munaasabadda ciidda ku aadan u diray eheladooda iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah axmed khaliif geedi soomaali jannaal gaalkacyo